jaamacadda armasi magaalada hargeysa ayaa maanta waxay munaasabad sidootina u qabatay 607 arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacaddaasi. munaasabad si heer sare loo soo agaasimiyey ardaydaasi ku qalin jabinayeen ayaa lagu qabtay magaalada hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda asxaabta qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin munaasabadaasi lagu marti qaaday. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hoosta ka calaamadiyay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda armasi ardayda ka qalin jabinaysa maamulka sare ee jaamacadda armasi. I would like to warmly congratulate you, our graduates, upon your marvelous success. Indeed, congratulations. geestoodu waxay iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland, waxaanay bogaadin iyo ducaba u direen ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Armas. aad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo maalintan weyn ee idinku aad iska leedihiin, maalin tacliimeed, maalin farxadeed. Ruur ahaantii aad maan idinku hambalyeynayaa waalid kii idinku soo tabcay iyo macalimiinta idinku soo tacabtay, maamulka jaamacadda oo idin diyaariyey facilityga. ardaydana waxaan leeyahay maanta waxaad la diihiin idinka aad iskale, waxaan idinku nidi inaan idinla reyrayno, idinla farxno, idin hambiyeenno, idin gelbinno arrimo siyaasadeed idinkaga shaashaynayna xafladiina. gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu hambalyeeyey bogaadin u diray ardaydaasi qalin jabisay isagoo sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay door weyn ka ciyaarayso sidii ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ay u heli lahaayeen fursad sare iyo shaqo. sidaa sheegay, maanta waa malal, waa malal farxadeed, waa malal dabaaldeg oo lagu dabaaldegayo ama idinku dabaaldegaydhammaanteen 607 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Armas, oo runtii wax weyn oo qiimo weyn u leh qaarka ku soo kordhisay. marka hore waxaan leenahay mahad ilaahay ka sokow. waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabacay dhalinyartaasi runtii iyo macalimiinta hedelka badan gelisay ee muddo soo dhawaanaytay si wax ugu dhigi lahaayeen. mase maanta ay ka baxeen 607 arday ayaa kusoo hagaagaysa, iyadoo tan iyo wiigagii tegeyba ay si daba jooga usoo qalin jabinayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka. cabdirasaaq axmed cabdikarinto kalsan tv hargeysa.